saaka waxaanu halkan farxad weyn noo ah in aanu masuuliyiinteedan kala duwan ee qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Ciqaal International Airport aanu ku soo dhaweyno madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Riyaale kaahin iyo marwadiisa wada barxad madaxweyne Daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleema saarka iyo xilwareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha la doortay inuu nagala soo qayb galo waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah waxay muujinaysaa sawir caalami ah sawir qiimo weyn qarankan sumcad ugu suntan oo ah laba madaxweyne oo xilkii ka degay iyo kii saddexaad oo la wareegaya ummada shaaf fadhi doona bay qarankan ka muujinaysaa oo dunida kale maanta nasiib ka haysan sharaf bay inoo tahay in dimuqraasigii inoo bilaabmay dhowr iyo toban sano ka hor uu maanta qaangaar yahay waxaa Riyaalena faan u ah oo maanta uu ku faanayaa in uu midhihii goosanayo geedkii uu beeray ee dimuqraadiyadda tusaalaha inuu Afrika u nahay casharka laynaga baranayaa kaa weeye waxaa barbar yaalo dee dunidii ka dhacaya madaxweyneyaal muddo fara badan tobanaan sano ka telinayay dalal aynu daris noo yemani ka mid tahay odayaan in taawan in meydkoodii dhulka la jiidayo marka waxaynu baraynaa dunidan saddexaad ama mandiqadan aynu ku noolahay bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba sharafta ay leedahay inaan kursiga lagu dhigin sharafta ay leedahay yacnii in si nabadgelya awoodda la isugu wareejiyo qor isku dhiibno ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Riyaale kaahin oo warbaahinta u sharaxay soo laabashadiisa salaam baan ugu gudbinayaa xamaatikayga maanta waxaan u yimid inaan ka qayb galo hadduu ilaahay ilaahdo xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan taasoo la igu marti qaaday mudane Daahir Riyaale kaahin doorashadii adiga lagugu bedelay kadib waxaa dhacday doorasho adag oo aan hore loo arag kulli waad la socotay wararka sidee baad u aragtay doorashadaas iyo sida caalamka jilicsiinay mar ay dhacday ma jirin mar ay doorashada jilicsanay dhacday ma jirin afar doorashaan qabtay midna ma jilicsanayn doorashada ninkii bilaabay aanu ahaa imaatikaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda maxamed kaahin iyo dee halgankii bay sheeganaya annaga dimuqraadiyadda sheeganaya